شن عمود صدوا ودك تيجا مقال دبي يا روبي دليل وما هيو دقا هلا وانا هكسري داي حمبار سري دم استراني دليل وما هيو xaruntan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ama Health Center ee laga hirgeliyay deegaanka Qalluuc ee ka tirsan gobolka Awdal isla markaasina dhismihiisa qalabeyntiisa ay hirgelisay hay'adda samafalka ee Camus Foundation. Waxaana xusid mudan in dhismahan ay qayb ka qaateen qudba joogta deegaankaasi ka soo horjeeda jirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Professor Umar Ali Cabdillaahi Badey, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa Camus Foundation ee Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ama Health Center ee laga hirgeliyay deegaanka Qalluuc. Wasiirka iyo waftigu hoggaaminaya ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xaruntan caafimaad oo si aad ah loo qalabeeyay. Intii markii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Professor Umar Cali Cabdillaahi uu arkay dhismaha iyo qalabka caafimaad ee la dhigay xarunta caafimaad ee maanta laga furay deegaanka Qalluuc ayaa waxa wasiirku aqoonsaday inay noqoto xiyeesiyada markaasi ka agdhow. munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigga jarka xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Qalluuc ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi uu hoggaaminayay wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, aqoonyahan, waxgarad, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socday asxaabta mucaaradka ee Soomaaliland, iyo badiba bulshada ka soo jeeda deegaankaasi Qalluuc. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda Camus Foundation ee Soomaaliland ayaa faahfaahin dheeraad ka bixiyey dhismahan ay hay'addu ka hirgelisay deegaankaasi Qalluuc. Waxaynu u wada joognaa xafladii furitaanka MCH-ka Qalluuc oo aynu halkan horay uga dhagax dhignay, iyadoo nala joogay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka. Maanta waxaynu dhammaynay oo aynu gabagabaynay inaan dhammaystirno annagoo hay'adda Camus Foundation MCH-kii. MCH-kaasi waxaanu raacinay qalabayntii oo waa qalabayn dhammaystiran. Mudane wasiir, ma aha wixii aan qabannay sanadkii 2020-ka MCH-kan oo keliya. Waxaanu qabannay, waxaan keenay 8 container, waxaanu u qaybinay dhammaan MCH-yada gobolka oo dhan. MCH sida Ceelbaxay, Jirjir, Geeb, hadda sanadkan 2021-ka waxaanu dhagax dhignay wasiir 2 MCH oo midna ka dhagax dhignay Cadays, midna aanu ka dhagax dhignay Geediqsi. Sidoo kale waxaanu sanadkan ku rajo weynahay inaynu dhisno store weyn oo qalabka caafimaadka lagu xereeyo oo kaydka qalabka caafimaadka aan qorisno magaalada Berbera. Gudoomiyaha boorka shirkadda adeega biyaha Boorama bixisa ee Shaaba, gudoomiyaha magaalo cad duqa degmada Boorama, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo igna dhankooda hadalka iska daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Dhismaha rugta caafimaad ee magaalada Qalluuc maanta laga dhisay oo ay ugu horreyso wasaaradda caafimaadka ee dhagax dhigtay, ogolaatay dhagax dhigtay, iyo Camus Foundation oo dhistay qurbajoogkii ka qayb galay maalgelintiisa shacbigii weynihii iyo kuru kaalintooda ka galay iyo ina la intii kaalin kulahaydba mahadnaq ayaan usoo jeedinayaa. Dadkii khayrka badnaa, rag iyo dumar, hablihii iyo raggii MCH-ka lacagta ku daray, waxaanan mahad aadiya ugu celinay Maxamuud Faarax Cigaal, gudoomiyaha Camus Foundation. Waxaan leenahay jazaakallah khayr, baarakallah fiikum. MCH-kan iyo caafimaadkan halkan loogu dhisay waa kii saddexaad ee loo qabto degmadan magaalacad. Mid ku yaalla magaalacad, ku ku yaalla Jufada, iyo kii saddexaad halkan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa MCH-kaasi noqdo mid ina anfaca, mid dadka anfaca, dowladda iyo cid kastoo ka qayb qaatayna waxaan leenahay inaan halkaa lagaga hadhine siduu u socon lahaa ee waxu anfici lahaa in lagu dadaalo. Waxaa meeshan ka muuqda inay dadkan ay degaanku shaqaynayaan, inay dadaalayaan, inay Camus Foundation caawisay, in qurbajoogu caawiyey. Camus Foundation waa u mahadnaqayaa, waa wax aan la qarin karin oo muuqda. Hay'adaha kale ama dadka kale qurbaha jooguna waxaan leenahay waa la isku dayanayaa. Anigu mid baan halkan ka ballan qaadayaa, sidii uu sheegay gudoomiyaha qurbajoogta,
ragu waxoodi way wada bixiyaan aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan bixiyo bil mushaarkeed oo $1,000 anaga ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno iyadoo gobolkii awdal xanaanooyinka lagu soo kordhiyey ay ka mid tahay qalooc waa baahi weyn oo jirtay waan ognahay waan dareensanahay laakiin lama oran karo caafimaadku kama warhayn ama uu ka maqnaa deegaankan furitaanka MCH-kan loo dhisay magaalada Qalooc oo hadda ka hor la dhagax dhigay waqti dhowna ku dhamaaday bulshada iyo iska kaashadeen Cabmuud Foundation aad baan ugu hambalyeynaynaa dadkii dhisay iyo dadkii ka qayb qaatay dhankiisa isagna waxaa halkaasi kaalay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Professor Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa waxa uu ka sheekeeyay laakiin maanta waxay noqotay in Cabmuud Foundation oo ay weheliso ceelaye oo runtii uu mas-uul ka ahaa Maxamed Nuur Faahiye saddex dheer uu sheegay oo hagar baxay markaa inay dhisaan MCH-kii aanu intaan arkay MCH la dhiso kii ugu wanaagsanaa uguna qalab wanaagsan runtii qalabka meesha yaalla wasiiree faraha badan leh Cabmuud Foundation baa keentay waxaa yaalla ultrasound baa yaalla microscope baa yaalla qalabkii qalinka yaalla iyo afar waad oo sharaxan oo dhammaystiran arrintan ma hadda wax iska leh Cabmuud Foundation oo wakiilka yahay Cabdiraxmaan Awliyo iyo ciigaalo markaa gudoomiyaheediya waxaa kaloo baahida la socday in degmadu ay biyo hesho cilmiga biyaha ugu yaqaanaa shaaba ayuu mas-uul ka yahay anoo wasaaradda biyaha jooga waxaan isla garanay in degmada magaalada Cadlabada ceel iyagu ay qodeen laga soo tallaalo waxaa ballan noo qaaday hay'adda UNICEF oo weliba Maxamed imkaan kaga tagaan wasaaradda maadaama aan ka wareegay hawshaana Maxamedba gacanta ku haya in lagu taageero qurba jeegto intay ku dari karayaan $500,000 oo dollar biyuhu weeyaan biyaha lagu keenay degmada kaas waa qodob ka saddexaad baahida saxaad waxa ay ahayd in degmada loo helo waddo si ay u noqoto degmo ku xidhan deegaanadii kale waddadina lacagta inta lagu baneynayay horta cilmi baaristeedii iyo odoraskeedii waxay naga caawisay wasaaradda jidadka maantana qorshe cad loo hayo oo waddo oo aan jecelnahay maanta wasiirku maadaama uu wakiil ka yahay dowladda oo dhan inuu dhagaxa dhigo wixii kale markaa ballana iyo magaalada horumarina ee jidka la xidhana ciday taabanaysaba inaan kasii bilowno ugu dambeyntii waxaa halkaasi kaalay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Professor Umar Cali Cabdillaahi Bade isla markaasina ka marakacay waxqabadka ballaadhan ee hay'adda Cabmuud Foundation ay guud ahaan bay ka hirgelisay Soomaaliland inaynu dhammaantan isugu nimidnay inaynu markhaati ka noqonno furitaanka xarunta caafimaad ee magaalada Qalooc waxaa sharafi ah sidoo kale in aynu arrintani noqoto arrin markhaati aynu nahay in ummadii ay ku horumarto wax wada qabsiga halka markan ka dhaqaaqana waxaan mahadda koobaad siinayaa hay'adda Cabmuud Foundation oo sidii hore loo sheegay aan ahayn meeshii ugu horreysay dhiseen ee dalka ama ha noqoto qalab caafimaad oo la qaybiyo ama ha noqoto in wasaaradda caafimaadka ay kala qayb qaataan fidinta adeega caafimaadka ama ay noqoto inay hawlo kale oo biyuhu ka mid yihiin ka shaqeeyaan ku hawlan in bulshada reer Soomaaliland laga haqabtiro baahiyaha kala duwan aad iyo aad baan mahad celinayaa marka hore marka labaad waxaan mahad celinayaa waxa weeye ururka ceeleeya oo uu ka joogo Maxamed Nuur Faahiye orno hanti iyaguna qayb weyn sida hal imika warkaan ku helay ka qaatay dhismaha muxuu ahaa MCH-ka Maxamed Xasan Ismaashadbere warka telefishinka Sahan deegaanka Qalooc.